Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel Shakur 252 Vlogs. Waa muuqaal kaliya maanta waan doonayno inaan tagno magaalada weyn. Magaalada weyn waxaan tegaynaa Minneapolis. Waxa weeye maalmihii u dambeysay xaaladeedu waxay iska ahayd marka indhaweyd imika maan tegin. Marka magaalada weyn baan maanta tegaynaa Minneapolis. waxay magaaladeedu u jirtaa at least 1 hour hal saac ayay u jirtaa. marka magaalada weyn baan maanta tegaynaa hawl yar aan kala haaban xagga ka soo dhamaysanayaa ka bacdi waxaan isku dayi doonaa inaan Uber maanta aan magaalada weyn aan ka dhex shaqeyno bal wixii aan ka sameyn karayno aan eegno maadaama tiraaheen magaalo weyn yara aad marka magaaladaas maanta aadaynaa. Come with me guys. haddii aad channelka ku cusub tahay fadlan subscribe noo saar, like noo saar, inala soco ilaa iyo mustaqbalka insha Allah intuu gaari doono channelkeenu. So intaan wadada ku sii socono highway baan geli doonaa. waxaan markaa idin tusayaa qaabka highway-ga loo galo. marka highway-ga laba nooc baa loo galaa. mid waxa weeye merge on highway baa la yiraahdaa, midna waxa la yiraahdaa yield on highway. marka imika waxaan gelaynaa merge on highway mid la yiraahdo kaasin gelaynaa. waxa weeye merge on highway macnaheedu waxa weeye inaad speed wadada ku gashid baa la rabaa, oo speed la mid ah kuwa wadada ku jira inaad wadada ku gashid baa la rabaa. marka waan tusi doonaa qaabka wadada highway-ga loo galo. Soomaalkiisiin highway-ga baan hadda soo galnay, kadib marka waan speed garaynaa, line kama bedelayna ilaa intuu gaarigeenu speed fiican ka qaadanayo. Okay, hadda speed fiican buu qaatay, kadib markaa baan line ka bedelan karnaa. merge on highway baa la yiraahdaa, saynka calaamadda ka muuqda oo kala weeyaan. marka waxa loo baahan yahay inaad wadada speed aad ku soo gashid, speed la mid ah oo wadada ku jira. Okay, aan iska baqtiyo signal light-ka. hadda highway-ga baan ku jirnaa, marka waxaan ku soconaa speed la mid ah oo wadada maraya oo kale. So speed limit-ka wadada waxa lagu talagalay 70 ama 70 sida idinka muuqda sign-iska wadada calaamadaheeda ku yaala. So line-keenan midigta ayaan haysan doonaa maadaama inaan doonayn inaan speed badan ku socono. we don't wanna in trouble, ma rabno in police meeshan uu dhuumanayo oo kale uu tigidh na siiyo. telephone baa soo yara dhacay. So telephone baa soo dhacay ka raali noqda. So waxaan sameynaynaa line-keenan right line-keenan baan iska haysanaynaa, speed limit-keena isaga soconaa 70 bin isaga soconaa 70. So waxa ugu fudud highway-ga dadku way ka baqdaan, laakiinse marka gaari la kaxaynayo aniga ahaan waxa ila fudud marka highway-ga la marayo, sababtoo ah baabuurka laba dismaarkiisin waa inaad line-kaaga ama haysatid, baabuurka ka horeeyana waa inaad cabir u jirsatid, line-ka marka bedelanaysidna waa inaad ma garanaysaa aad taxadirtid. kaliya highway-gu wuxuu dib ku leeyahay sidan aan u malaynayo marka oo exit kala baxayo oo kale waa inaad exit-kaaga garanaysaa, ama waa inaad map-kiisa fiican u garanaysaa. exit-kaaga markuu kugu soo dhaweeyay hadduu right kaa xigo iyo hadduu left kaa xigaba waa inaad ma garanaysaa. marka aad sii ogaatid line-ka looga leexanayo waa inaad sii qabsatid. sidoo kale waxaa loo baahan yahay inaad markaad exit-ka ka bixisid speed limit-ka loogu talagalay exit-ka inaad kaga baxdid baa la rabaa. marka hadda wadada waxaan sii haysan doonaa 1 hour bin sii haysan doonaa. Let's go guys, come with me ilaa inta ka gaadhino magaalada weyn. weli highway-ga ayaan saaranahay, marka 1 hour ayaan wadadan sii soconaa. marka wadadan waxa weeye I-94 baa la yidhaahdaa, waxay sii dhex maraysaa steedyo badan bay dhex martaa oo ay ka mid tahay Minnesota. marka imika waxay wadadan inay ku ridi doontaa ama aynu ku tegi doonaa magaalada labada magaalo mataanaha Minneapolis iyo St. Paul. So let's go guys. So asxaabta qaaliga saad muuqaaladeeda markasta u daawatiin oo aad commentiga iyo fikirkiga noola wadaagtiin aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa. taasi waxay tahay aniga dhiirigelin. waxa weeye mar walba muuqaalada waan soo badinayaa markaan arko inay jiraan dad igu xidhan oo channelkayga ku xidhan oo xiiseynaya inay daawadaan muuqaaladayda. marka aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa. haddii muuqaalkan uu
yahay muuqaalkii ugu horreeyey ee kaa soo horbaxana fadlan waxaan kaa codsanaa inaad channelka subscribe noo saartid like-na noo saartid channelkana aad nagu soo biirtid ilaa mustaqbalka heerka aan gaari doonno insha allah because channelkan waa channel soo kobcaya oo yar waxaan rajaynaynaa channelku inuu weynaado kamana daali doono wax kasta oo weynaynaya ama horumarinaya channelkaygana waan samayn doonaa muuqaalla idin xiise geliyana waan soo duubi doonaa hadda waxaan saarannay waddada highwayga muuqaalka waan sii duubaynaa waxa weeye hal saac ayaan waddada sii saarnaan doonaa let's go guys waxaan idin tusayaa alla taraagga maan islahaa tus wuu naga leexanayaa soo markaa waxaan uga dallayay taraagga maaragtay gaadhiga taraagga maadaama dheeriyi kuwa kale ayaan idinku tusi doonaa weligaa ha isku dayin inaad taraagga barbar socotid yacni kuma arkayo taraaggu u dheeriya haddaad barbarkiisa ku socotid gaadhi yarna waad wadataa kuma arkayo markaa laga yaabaa inuu laynka u soo bedelo is idhaa xaggad maris hadhow toolena halkaa shil ka dhaco oo khatar aad naftaada ku gasho markaa marnaba ha isku dayin taraagga inaad ku barbar socotid isku day mar kasta haddaad dhaafi kartid inaad dhaaftid haddii kalena aad ka dambayn kartid ama aad ka martid dhinacuu kaa arkayo yacni inaad ka yara dambaysid si uu kaaga arko muraayadihiisa hareeraha markaa marnaba ha isku dayin inaad taraagga iska barbar socotid kuwanaan idinku tusi doonaa inaga sii horreeya sida loo dhaafo taraagga ama laysaga ilaaliyo ama layska tuso meel uu kaa arki karo sababtoo ah highwayga waxyaabaha khatarta badanaa dadku ku galaan waxaa ka mid ah inay taraagga qaabka loo dhaafo aanay garanayn markaa waa idin tusaya hadda taraaggi waa kan waad arkaysiin inuu iga horreeyo soo hadda way arkayaa inaan ka dambeeyo wuu arkayaa way arkayaa laakiinse maxaa samaynaynaa haddaan doonayo inaan dhaafo waa inaan marka hore laynkan aan iska hubinayaa hareeraha muraayadahaygan eegayaa iyo taydayda dhexda si waxa baabuur iga dambeeya aan isaga eego okay gaadhigaas markuu soo dhaafo ayaan tusi doonaa marka xaggan aan bidix u leexananaa maaragta taraaggi baan hadda ag maraynaa marnaba ha isku dayin inaad isku ilowdid bartaa bartanka inaad halkan isku ilowdid maanta dhan iska barbar socotid kuma arkaya dee isku day inaad dhaaftid dhaaf inta dhaafi karisid haddii aanad haysin space aa ku dhaaftina ka dambe inta ka dambayn karisid sidaas samee soo gaadhigan aan u badanaynaa mar kasta bidixda waxaa marabaa lidinku yidhi baabuurta aadka u isbeedh garaynaya soo mar kasta waa inaad laymanka kuwa midigta aad martid laakiin laynka bidixda waa inaad u diisid baabuurta isbeedh garaynaya soo hadda waa arkaysid taraaggiib inaad danaag maraynaa soo markaa waan dhaafaynaa ha isku dayin inaad ku barbar socotid waxa weye naftaada khatar gelaysaa sababta allaynku beddelaysa odhanayaan kuma arkayada waa taraaggu aad buu u weyn yahay aad buu u dheeriyey gaadhigan wadanaana waa gawaadhi yaryar markaa waxa fiican mar kasta inaad taraagga ka martid dhinaca uu kaa arki karayo ama aad dhaaftid inta dhaafi karisid ama aad laynkaba ka beddelatidba hadduu halkaa marayo dhinaca kale u bedelo mar kastaa sida safe kula ah samee laakiin ha isku dayin marnaba inaad ku barbar socotid taraagga taasi waa iga talo soo ilaa hadda waddadeennii ayaynu kusii jirnaa waxaan kusii jeednaa magaalada Minneapolis iyo St. Paul waddadan bayna geynaysaa waa I-94 markaa I-94 kama sii haysanno weli waddadii highwayga ayaan saarannahay waxaan kusii wajahannahay Minneapolis iyo St. Paul siiba Minneapolis wayn ka horeynaynaa soo waagii hore uuna maap ku jirin yacni aan maap la isticmaali jirin yacni waagii hore maap dadku bay isticmaali jirin soo waddooyinka waxaa ku yaalla signs calaamado imika boodhka greenka inaga soo horjeedo kale layn kastaa magaaladuu tegaya aa ku sawiran maaragtaa laynkanaan haysanaa imika wuxuu aadayaa Minneapolis iyo St. Paul soo signiskaasi dadku ku socon jireen exidada lambaradooda magaalooyinka waddada aadaysa waxaasoo dhan iyaga ku hagayaan way ku hagayaan inta badan imika anigu markan magaaladan usii socdo waddadan waan xiftiyey waan bartay laakiin sayniskaasaa lagu socon jiray waagii hore uuna maab ku jiri jirin waa arkaysin imika boodharka magacyadu ku yaallaan magaalo kasta waddadii maraysa iyo laynkii maraya iyo laynkii looga leexanayay wuxuu ku sawiran yahay sidoo kale waxaan idiin sheegayaa subscriberskayga youtube-kii channelkayga ku xidhan inta badan muuqaaladeeda waad aragteen muuqaaladeeda ugu dambeeyey waxyaabaha aan ka reebay waxaa ka mid ah inaan heeso ama muusigan saaro muusig waan awoodaa inaan muusig duldhigo laakiinse waxaan ixtiraamayaa dadka badan ku xidhan youtube channelkayga
qaarkood waxa jira aan muusiga rabin oo aan jeclayn marka waxaan rabaa YouTube channelkaygu inuu ma garanaysaa ay daawadaan sheekh iyo shariifba waxa weeye muusiga totally wax muusiga saari maayo muuqaaladayda inta badan waa isku dayi doonaa sababtoo dad waxa jira doonaya inay daawadaan muuqaaladii oo ma garanaysaa xiiseynaya laakiinse aan jeclaysan ama aan rabin inay dhageystaan heesaha ama muusiga marka inta badan muuqaaladeedu u dambeeyey marka dhowrkii muuqaalo u dambeeyey wax muusiga lama socdo marka anigoo ixtiraamaya dadka aan muusiga iyo heesaha aan jeclayn muuqaaladayda ku soo dari maayo heeso ama muusig marka idinkana waxaan idinka codsanayaa sidaan idin ixtiraamay inaad ii ixtiraantiin channelkayga hadduuna subscribe ku saarnayn inaad subscribe ii saartid fikirkaagana aad nugula wadaagtid haddii aad ka mid tahay dadka aan muusiga jeclayna si aan u ogaado commentiga nugula wadaago oo dheh dadkaasaan ka mid ahaa hadda almost magaaladii baan soo gaadhnay marka kamaradan idiin sii yara jeedin doonaa si aad magaalada ila aragtiin magaalada waad xaggaa naga soo qabanaysaa laakiinse exit halkan oo ka sokeeya ayaan ka leexan doonaa exit 230 baan ka leexan doonaa haddana waxaan marnaa exit 229 exit 230 baan ka leexanayaa magaaladu markaa waad xaggaa ay naga soo qabanaysaa xaggaa way ka soo muuqataa okay exit 229 way kani 230 ganan haysanna soo markiin exit kan 230 exit 230 ganan haysanna okay line-ka midigtan markaas mari doonaa exit kii waa xakan inkastoo labada layba yihiin leexasho laakiin kana hadana si xiga xagan u leexanay magaalada xaggaas naga xigtaa marka hawl yaran leeyahay horta halka ka soo dhameysanayaa kadib markaas inaa xagga magaalada ku soo noqon doonaa oo isku daydaana inaan u bariyo xagga shaqeeyo marka ay la soco wadada baskaas ka leexday baan ka leexan doonaa so highway-gi sidaas naga soo baxnay marba hadda exit ka soo baxday exit aad ka soo dhaadhacday macnaheedu waxa weeye highway-gi waa ka soo baxday okay وين الساينس كآخرست سبيد كاغا آير وين آير سعودي صوتها هي ويجي مكون كسر على عنا لقط هذا واحد لقب سنة ساي سبيد كي بدنا قاعدين هي ويجي ما أنت صوت صار نايد مرة واحد لو بهي يتحدر هنا الساينس كوددا فيها لينا داخل ستين وريد مرة وددي وين حق أبي لقى حتى بدي حدا هنا وين حق الميدكتين وصل لي حنا كان مير حقنا الدنك اللي حقنا كسر ما يسمى dhulkunan iyo aad buu soo madmadoobaanayaaba okay waxaan meesha maraya in wada Soomaali wari gaari khatar ay wada taataniya wala gaari khatar ay wada taa Soomaaliya gaariyaasha noocan waan jeclay hadda sidoo speed garanaysa kibir weeyda Soomaalidu kibir badan wadada waxa lagu tala galay 30 imika laga yaabo 40 bay ku sii socotaa wadada way noo sii furan tahay Soomaaliyeed waan dhaafnay markiin waxa soo galnay magaali soo yara dhex galnay sababtoo hay wiigi waan ka soo dhaadhacnay building-ka weyn ah talaba meel dawladeed baa meeshan سوى apartment garan maayo wallah okay traffic light kan inaga hor iman doona ayaan bidix u leexan doonaa masaajid baa xagga ku yar xataa salaadeeda aan ku soo tukan doono xaggan ka leexanaya so midigta haddiina ku qornayn calaamad no turn on red waa iska laaban kartaa haddiina ku qornayn sign kuu sheegaysa inaanad midig u laaban karin markuu leerku casiyo laakiin haddiina ku qornayn midigta markasta wax
waxa iska eegaysaa in kuwa wadada ku soo jira haddii waxba ku soo jirin waa laaban kartaa laakiin haddii sign ay ku qoran tahay calaamad ay ku qoran tahay leedku markuu casii ma laaban kartid markaa ma laabanaysid no turn on red bi badanaa ku qoraan laakiinse haddiina ku qornayn waa iska laaban kartaa soo hadda magaaladii may soo galnayba inkastay meeshan magaaladu waa xaggaa downtownku xaggaa buu inaga xigaa laakiin xaggan anigaa danka yara leh salaadana waan soo tukanayaa waqtigii salaada ayay gaadhay masaajidku halkaas ku yaalaa markaa ma doonayo inaan masaajidka locationkiisiyo inaan soo duubo oo bartan social media soo geliyo markaa la socdo cana wanaagsan asxaabta waan sii duubaynaa inta salaada kasoo tukanayo xaafadeen soo dhex galnay soo ma arkaysiin xaafadahan oo dhan Soomaali baa degan masaajidkuna xagga dambe ku yaalaa masaajidkuna xaggaas ku yaalaa areadan ku yaalaa ma doonayo inaan areada masaajidku ku yaalaa social media soo geliyo arrimo amniga awgood amniga daraadii markaa xaggana kale xanna areadan oo dhan Soomaali baa degan apartmentiyadan oo dhan Soomaali baa degan martiin magaaladayda laakiin ka yara faalalsan halkan maarta wadada hareerahayga baabuurta la dhiganaya areadan oo dhan Soomaali baa degan guryahan oo dhan ko Soomaali baa badanaa ku arki jiray masaajidkuna halkaas ku yaalaa bada wiiba soo buux dhaafiyaanba ka macnaheedu waxa weeye Soomaalida dhan baa areadan degan okay asxaabta meeshii aan hawsha ka lahaaba soo gaadhay muuqaalkan waan sii duubaynaa markaa uberkaayeen shidan doonaa qaybtan xigta markaa la socdo cana wanaagsan soo asxaabta hawshii aan lahaa waan soo kala dhamaanay soo hadda waxaan samaynaynaa gaas ma ku soo shubanaa gaariga gaas ma ku soo shubanaa kadib uberkaayeen magaaladan dhex wadaynaa insha Allah la socdo cana wanaagsan asxaabta meel kasta adduunka daafiisa dacaladiisa ka joogtaan soo hadda gaas ma ku soo shubanaa ama patrol kolba sida u garanaysid kadib markaa shaqadeena waxaan ka dhex bilaabaynaa magaaladan weyn bin maanta ka dhex bilaabaynaa hareerahayga joogina siduu eegi waan idin tusi doonaa gas stationkan ku sii jeednaa hadda let's go guys gas stationka waa kan baa dad way noo furan tahay waa kan ba gas station xaggana ka gelinaa okay gaas baan ku shubanay sida arkaysiinba marka hadda waxaan samaynaynaa uberkaayeennu online ka dhiganaa oo isticmaalanaa marka balwan waxaan eeginaa dadkeena soo codsada magaaladana soo yara dhex marinaa so let's go guys it's gonna be a long day maalin dheer bay noqon doontaa sababtoo ah meel fog baan ka yimid marka let's go online marka xaggana midig u geli doonaa
downtownka xaggan oo ka bilaabmaa markaas waddadu way noo furan tahay kan in daba soconno magaalada weyn waxay kaga yara fiicantay magaalada yar dadku iska lugaynayaan oo iska socsocdaan layrku luu noo furayay traffic lightku dadku siduu u lugaynaya waa arkaysan iyadoo qabow baa haddana jira bannaanka marka areadan waxaa ku yaala transportationkii tareenno oo dadka rakaabka qaada waa arkaysin tareenka qaybta midigteedu marayaa okay waa arkaysin tareenkani barbar maraya qaybteeda midigta eega waxa weeye dadku kani ka soo daadegayaan marka magaaladu ku dhex wareegaa marka wuxuu tagaa meelaha xarumaha dawladda iyo isbitaalada iyo waxyaabo meelahaas u aadaa meelo cayiman buu aadaa laakiin waxaa jira isna bas ka dhex shaqeeya oo magaalo kasta iyo meel kastaba mara okay layrkuna fasaxay magaaladeen hore u sii gelinaa let's go guys waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad jeclaan doontiin ama aad xiisayn doontiin layrku noo free bidix baynu laabanaa toos looma socon karo waa tareenkoo keliya toos xaggan aynu midig u geli doonaa markaas no turn on red baa ku qoran maarta imika kan uu iska laabtay waa qalad no turn on red weeye hadduu layrku casi ma laaban kartid saynka xaggaa ku soo yaala inaad arkisiin baan u malaynayaa waa soo zoom garayn doonaa haddii ay kamaradu soo qabato hadda way socon karnaa maarta maxaa ku qoran no turn on red yacni midig uma laaban kartid layrku waa cas isna uu iska laabtay wadii arkii gaadhigii inaga horreeyey okay magaalada downtownki ma soo dhex galnay ساسن ugu soo yaro wareegnaa asxaabta waxaan rajeynayaa inaydaan muuqaalka ka daali doonin oo xiiso gaar ah yeelan doono maadaama magaalo weyn maanta ay soo dhex galnay wadooyinkooguna aad bay u kala duwan yihiin calaamaduhu waxa weeyaan marmar baa waxa dhici karta inaad waddo wan weeye gashid marka waxa loo baahan yahay taxadir badan baa loo baahan yahay marka magaalo oo downtown marka dhex socotid mararka qaar waa ku khalkhali kartaa marka muuqaalkan waxaan rajeynayaa muuqaal xiiso leh inuu noqon doono uberkuna weli waa noo online waxayna soo codsaday male laakiin intaas ayna soo codsanayaan maadaama dadku holidays ka tahay oo maalmihii Christmaska ay tahay dadku holiday bay ku jiraan marka xaggan aynu socon doonaa line-kan aynu haysan doonaa downtown-kii weli dhex maraynaa waxaan rajeynayaa mustaqbalka marmar inaan xataa anigoo soconaya oo lugaynaya inaan soo duubo oo gaadhiga ka daadegay laakiin gaadhigu wuxuu ku fiican yahay dameelihii baa degdeg u tegaysaa meelayogan imika aan duubayno oo kale haddayna odhan lahayn imika intaan waan soo soconaynaa meeshan miinaan soo gaadhnaynba marka waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad ka heli doontiin saasanu yaro soconana cabaar imika saynkaa kale calaamadda xagga ku taala waxa weeye midiguma laaban karna soo ma arkisid no right turn midiguma laaban kartid sababtoo waa one way waa kuwa soo socdo kaliya marka sayniska inaad badanaa iska eegtid calaamadaha waddada ku yaala ayaa fiican intaad khalad geli lahayd okay waddada laynkaas uu leexanayaa laynkana toosa kan tooskan sii haysanna markaas soo imika halkaa inaga hor waxa ku yaala stadiumkii oo ugu weynaa magaalada stadium baa ku yaala yani garoon kolba sida u garanaysid marka wuxuu qaadaa de kumanaan qof buu qaadaa waa stadium weeyaan marka waxa la dhahaa US Bank Stadium baa la dhahaa waan ag mari doonaa hadda layrkayna haya let's go guys egg حق كلامي قاعد قاس لا إله اوكي استاديوم جوا كاين naga soo horjeeda soo markasiin US Bank Stadium okay
toos baan u soconnaa waddadu inoo sii furan tahay laakiin looma baahna inaan speed badan ku soconno okay stadium marksin waxaan rajeynaya inay kamaradu qaban doonto waa buildingkaa weyn de intuu leegii waa arksin kumanaan qof buu qaadaa marka oo ciyaaraha laga daawanayo okay toos ma socon doonaa laydhkuna fasaxay okay waa nagii stadiumkii baan close ku nahay waan ku soo dhowaanay marka xaggana istaaganaa toos baan u socon doonaa Chicago AFU baa la dhahaa waddada let's go guys waan soconayna waa holiday magaalada wax ku soo codsanaya ma leh sababtoo ah Uberku nimka online baan ay laakiin la hadda wax soo codsada ma leh sababtoo dadku way nasanayaan oo holiday baa la galay shaqooyinkii waxa holiday baa laga galay hadda downtown-ka waan ka soo baxnay exit-kana ka baxayna haddana sababtoo haddii waddadaas sii haysano highway baan ku dhacaynaa soo asxaabta sidaa arkaysiin downtown-kii baan soo dhex marnay waxaan rajeynayaa intaas inuu bilic inuugu filnaan doonto ama experience yacni anugu hore waan u iman jiray laakiin horeydu kumaan soo duubin magaaladana dee Uberka ka dhex shaqaysaan islaa sidaad arkayseenba laakiinse waa arkaysiin yacni holiday baa lagu jiraa markaa dadku guryahoogii bay iska joogaan badanaa ma isticmaalayaan Uber ama meelo khaasa ma tegayaan sababtoo ah way iska nasanayaan holiday bay galeen faamiliyadoodii waqti la qaadanayaan markaa maadaamuna da Uberkiina magaaladii si fiican uga dhex shaqaynayn waxaan rajeynayaa inaan waan iska noqonnaa we go back to home hawshii aanu yimina waan soo kala tuuray markaa waxa weeye hadda waan iska noqonnaa waan iska teginaa waddadu way noo furan tahay okay highway-gin markaa ku dhacaynaa laydhkaan fasaxin buu bidix iska laabtay kaasi waxa weeye dadku sharciga ma raacayaan markuu green noqdo waa inaad laabatid because waa lefty turn wey marka bidixdu ay tahay mar walba waxaa sugaysaa amar waa inaad lagu amro laakiin midigta marmar waxaad leedahay inaad yacni aad shaxaadid haddiina baabuur soo socon laydhkoo cas waa laaban kartaa haddii ayna ku qornayn calaamadda no turn on red waa laaban kartaa okay highway-ga xaggana kaga dhacaynaa highway-ga xaggana kaga dhacaynaa markaas waxaad ku yidhi highway-ga marka la gelayo gaadhiga waa inaad speed garayno speed baa la rabaa inaad ku geshid markaas muraayadahaadana waa inaad la socotid hadda waan bedelan karaa okay ka downtown-ka xagga naga soo qabanay waxaan rajeynaya inuu view yaro qurux badan noqon doono muuqaalku innaba caadi maaha qurux weeyaan okay waddadanan markaa waddadan I-94 west marka hore aan soo soconay east buu ahaa yacni bari buu ahaa east imikana west way yacni galbeed baan u soconnaa markaa tan ayna geynaysaa markaa xaafaddeena ayna ugu ridaysaa waddadan baa xaafaddeena ayna ugu ridaysaa markaa tan ayna haysananaa
for maarta labada line ee xaggan bin haysan kuwa kale waxay aadayaan meelo kale ama downtown dib ugu noqonayaan ama meel kale aadayaan so speed limit kuwa 55 so meel yaro hole ingeli doona hata hole ingeli doona oo yaro mugdiya laakiin leer bixinaya yellow okay waka bridge win hoos marayna hada wow so maarta bridge kan markan hoos marayno lane kama bedelan kartid waa solid white line maarta waa xariijin cad oo dheer marka dhinacaan uma bedelan kartid lane kaaga hayso ilaa inta ka dhamaanayo solid white line kan ilaa inta ka dhamaanayo uu noqonayo broken white line ma bedelan karna hadda way bedelan karnaa maarta si gaarigan iga dambeeyaan ugu baneeyo meesha gaari bay ugu burbur jiray waan bedelan lahaa line ka laakiin waa inaad markasta iska eegtaa in gaari barbar socday in kale sababtoo hadda bedelay street to loo isjiirisi okay hada chance oo kale aan ugu banayno isoo dhaafday markaa ku kala xaggan daba eriyay waa Soomaali ka war wax soo eriya hadaba aragtid gaariyaal noocaas ah oo Toyota Highlander Toyota Highlander baa Soomaalida badan iibsada ama ka haysta gaarigan iga horeeyay ee madow kamaradu inay si fiican u qabanayso Soomaaliya Soomaali baa wata waxa gaari khatar u ka wata wallahi gaarida Highlander ka Toyota Highlander aad baan u jecelahay qaybtan bidixdayna ka mari doonaa gaari khatar u wata inaba caadi ma يعني highway في عين gaarida noocana wayna jiro waaweyn Highlander weeyaan wakaas Soomaali baa wata so wadadan badana magaaladeedii aadaysa marka magaaladeeda Soomaali badan baa degan so asxaabta qaaliga maanta waxaan aadnay Minneapolis baan aadnay waxaan rabay marka hore arrin baan ka lahaa ama dan baan ka lahaa meesha hawsheedii waan soo dhamaystay marka waxaan doonayay inaan Uber ku yara dhaxkaxayno si aan muuqaal dheer aan idinku soo duubo laakiinse maadaama holiday lagu jiro suuqi yani oo Uber muu fiicnay sababta dadku guryahoodii iska joogaan shaqooyinkii ay aadi lahaayeen Uber ka kugu soo dalban lahaayeen way ka nasanayaan marka guryahoodii joogaan maadaama marka waa holiday bi kaleen waa Christmaskii marka muuqaal yar oo kooban oo aniga ka soo duubay downtown-ka magaalada waxaan doonayaa inaan cabaar Uber ka yara dhex shaqeyno laakiinse suuqa xun daraadii suuqa Uber ka oo yani order fiican ka socon ama shaqo fiican aan ka socon maanta magaaladuna waa arkaysaa sida cid loo wahayd marka muuqaalka intaas aan ku soo koobayna ama ku soo gabagabeynaa waxaan rajeynayaa muuqaalkan inuu ku xiiso geliyay aad iyo aad ugu mahadsantahay daawashada muuqaalka insha Allah waa inoo muuqaalkan xiga see you next time guys